كلي وإن السلام يا وإديك ما عاد علينا يا سداد وتعين تهين ضد كرر إيران دبعت هذا استو ويحل الشيء له هو الشيء لكن مهمة وحواء إن أم باقو درنا دولة فدرال كصوماليا خاصة هي هذا صدمة وزارة داريمة جوده إن ضد كاس دق دقة لوجو جارو لبا أسبوع أي ضد كاس بيو كسوجي هين مقالة بلد وين هل مال اسم بيو كجرين مال هواء سويمين بول مانتا مركا رمتي دي شيغو sidoo kale tobash caalamka waxaan rabnaa in arrinkan waan ognahay inay ka daaleen fatahadahan soo noqdo in arrintan si degdeg ah emergency oo humanitarian issue ay uga qayb qaataan mid saddexaad umada Soomaaliyeed meel u bay joogto dal iyo dibad ganacsatada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in umadaas kaalmo degdeg ah ay ka gaaraan waa caruur waa dumar waa dad dhibaateysan een midda saddex mid afraad aan rabaynaa taabto waxa way wasiirka xilbanaanada ay ka dhawaajeen dad musuqmaasuqo een marka macaawinooyinkaas la gaarsiinayo anagoo xilbanaana ah waa bixi doona waxaan tagi doonaa balad weynaan tagi doonaa insha Allah inaan hubino inaanan la musuqmaasuqin ay macaawinada soo socoto waxaan hubineynaa inaan ka hor leexino dadkaas dadka dhibaateynaya sanad walbo inaysan umadaan musuqmaasuqin oo maamada gaajada haysato oo biyaha ka soo carartay wixii loogu talagalay ay gaaraan anaga hubineyno anaga ballan qaadeyno anaga meesha tageyno cidii hor istaagtay anaga ka hor leexineyno taas yana shaki isin ka gelin intii rabtay inay umadaas wax u qabato ugu dambeyn waxa waaye meeshaas waxa ka jiro dhibaato xun ayaa ka jirto wax la sugi kara maaha laba asbuuc ka hor ayuu dibkan uu bilaawday maantana wuxuu marayaa crisis ilaa haddana dadkaas wax u gurmaday malaha waxaan rabaa dadkaas shacabkaas reer baladweyne inaan u sheego xilibanadoodii waa kana wasiirkoodii waa kana raggii Soomaaliyeed kulli waa kuwana garabkeena taagan waa idii soo soconaa wax yar dulqaata dadaa leedihiin idii matalo oo dowladda Soomaaliyeed ku matalo shacabkiina dadkiina waa idii jecel yahay insha Allah waana guuleysan doonaa hore waa guuleysan jirnay marka hal dulqaato kuwa wax musuqmaasuqana ha ogaadaano waqtigii hore waa laga baxo wax la musuqmaasuq jiray waa la iska keen hor leexinayaa.